time for soda water. Waa mahadsantihiin bulshada waxay qabtay inaad ogaataan waa loo baahan yahay waana lagama maarmaan bulshadan 30 sano ayay dib ku jirtay waa dhibootay dib badan ba taagan saas iyadoo ay jirto haddana waa lagama maarmaan calee masaarka madaxweynaha in la taageero lana soo dhaweeyo daqiiqadaha ay socoto abnigu haddana inay ciidamada sugaan waa lagama maarmaan ciidanka abniga inuu sugo muddadaas waa lagama maarmaan waa waxa ciidan uu u yahay laakiin ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in la taageero dowladdaas cusub madaxweynaheeda iyo ayada dhan aan la wada shaqayno aanu gacnaha isqabsanno waxa nagu dhacay waa aad ogtihiin qof kasta gurigiisu ka garanayaa wixii ku dhacay 30 sano baan beerka dhulka dhiganay annaga oo ummadaha dadka ugu taajirsan ah oo laba webi iyo bad ayaan leenahay dadkanagu hadduu u bata 20 milyan waaya waxa aan soo saarana ayaa nagu filan waxaan la soo saaran weynay abli la'aan iyo dowlad la'aan dowladihii dhashay oo dowladdii milatigir ahayd ka dambeeyey midna tabar ma yeelanin midna wax shacabka ma ayna tarin tabar ma yeelanin la'aanu dal sagxadda tagaan ahayn nin walba meel buu geeyey ninkii kale waa ka dhaqaajin waayey meeshii ninka kale uu caga qaado ugu yimid ka soo bilow cabdiqaasin ku soo xija cabdullaahi ku soo xija shariif ku xiji madaxweynaha hadda qabtay ku xiji farmaajo nin walba ninka kale meeshuu kursiyada caga qaatay waa dhaafin waaye arrintaa lambar 1 waxaa weeye lama wada shaqaynin soomaali ma wada shaqaynin dowladdii uma guntanin waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed gacanta isqabsada dowladdaasna ha laga wada shaqeeyo qof walbay dan u tahay ilmahanagay aayateenkanagay dal u tahay dalkanaga in lagu gorgortamo oo dowlado shasheeya ay ku gorgortamaan waa dadnimo xuma waxbaan barannay wiilashanadi waa wada mutacallimiin shidaalkii annagaa soo saaran karno wax walba annagaa qabsan karna soola oo keliya waxaan u baahannahay abni iyo cadaalad madaxweynaha cusub waxaan u dirayaa fariin ah madaxweyne mar baad noqotood 4 sano joogtay maanta waxaa tahay macallin baad soomaali ku tahay waxay u baahan tahayna waad garanaysaa meesha ay wax ka qaldameenna waad garanaysaa adiga wixii kaa qaldamay waad garanaysaa ninkii kaa dambeeyna waad garanaysaa soomaali waxay u baahan tahay abni iyo cadaalad labadaa hadday hesho dad tabcado waaya ayadaa tabcan lahayd 30 sano dad gaaro sida aan hayle oo daaraha intaan la eg dhisanaya annagaa ka jirin cadli cadaalad iyo abni bay soomaali u baahantahay ka shaqee cadaaladii abniga soomaali cadaaladii abniga ayay u baahantahay cadaaladii abniga waa ku celcelinayaa madaxweyne shacabka soomaaliyeedu gacnaha isqabsada taageera dowladdiina haddaad ganacsada tihiin haddaad bulshadii tihiin haddaad culimmadii tihiin dowladdiina taageera waxqabsada qabiil waxba ma tarhay waa ognahay halkaanuuna keenay qabiil wax ma taraya qabiil wuxuu yahay nin walbo gadaal u milacsa gacanta ha laysqabsado waxa la wada qabsada dowladaha dariska ah ha lala heshiiyo annagu aan heshiinno khayraadka dalkanaga ku jira aan soo saarana baddi waa ceegaagtaa waa buuxdaa waxaa buuxa kalluunkii iyo barwaaqadii barigii waa buuxaa barya wax la baryay laguma dhergo wax la baryay hooyadaa midkay dhashay oo kaa dhaqaale roon bil buu ilmaha bilka kuu siin karaa bil kale kuma siin karay wixii ka fogno iska daa soomaaliyeey baryada waxba ma tarayso gacan hoorsiga wax ma tarahay beeraha nigaan kuno waad ogeydeen dowladdii kacaanka markii ay dhalatay waxay xoogga saartay wax soo saarka garashboola garaan bay samaysay waad ogtihiin waxaa la xareeyey wixii soo baxay abaartii daba dheer xoogaa timir ahay noo keentay nimanka la yidhaahdo nimankan hadda baaba'ay oo la yidhaahdo ciraaq baa xoogaa timir noo keentay
كروشكان وحو نغو عاوية دياراديه دادك اللغو سوقاده وحي واد غرانيسان دولة جارو عردون اهانهين وحي برواقع يا خيرات يا صوبح دالكي واسيدي نين كسو سارا للاعي خير باليير خير واكو جرا لكن نين كسو سارا للرواق دادك بيراها اوغن تدين دولة دونا ها عاوية سبيرا ليد بيريها اللوقو دا دادك كانال لديها اللوفاقو قلبك هلا سيجو Somali wax soo saara dalkaagi waa barwaaqo adigana heshiis dowladaha dariska maanta dagaal ma gali karno culadna ma gali karno tacbaan baan dowladaha dariska ah la heshiis xariirka dariska ah la wanaajiya anaguna aanu walaal ahaana waxna aan wada saarna dowladuna hala taageero assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh